wakiilka golaha deegaanka Abaqayliye mudane Haajir Maxamed Daahiye ayaa ka hadlay doorashada labaad ee gabadha maamul goboleedka Garissa Dane Nadiif Jaamac Aadan taasoo uu ku tilmaamay mid ay wax badan ka faa'iidi doonaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedkan Garissa marka hore waxaan u hambalyeynayaa gabadha Nadiif Jaamac Aadan oo maaragtay si aan caadi ahayn loo soo doortay 70,000 oo kura ku dhawaad ayuu helay ninkii ka fogeyna waxaan u maleynayaa 20,000 buu helay marka waxay ku tusaysaa kalsoonida ay dadweynaha u qabeen in la soo celiyo Nadiif iyo dowladdii koowaad ee qowmiga ka bilaabatay maanta anigana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar saddexaad aan fursad u leeyahay inaan la shaqeeyo county government-ka aniga oo markan matalahayo dadweynaha Abaqay soo doorteen matalahayo waxaan rabaa inaan kula taliyo gabanaha in iyo dadweynahaba in gabanaha la siiyo fursad oo maaragtay gacmaha la qabanin oo maaragtay fursad la siiyo dowladdiisa ku soo dhisto dowladda dhisideedana asaga talada looga dambeeyo wixii la sameynayo una ay noqoto in lala talinayo basa talada maaragtay madax banaanaado inuu qaato mase inuusan qaadanin waan ogsoonahay waa nin jecel dadweynaha inuu la kulmo talooyin kala duwan dhageysto laakiin faysalaynta ugu dambeeya in asaga la siiyo ayaa maaragtay aad iyo aad ugu haboon oo hadhowto dowladda maaragtay dad intay meel ku shireen ayna dhihin dowladda aan wax u qorsheynayn dowladda qorsheheeda in gabanaha loo daayo asaga ayaa soo xulanaya dadku ula shaqeynayo wixii la dooran karo waa la doorto dadweynaha ay way doorteen hadda wixii haray waa qaybaha la rabo in looga dambeeyo gabanaha qaybahaas laba ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo aniga anoo isticmaalaya fahankayga dowladnimo iyo dowladdii aan la soo shaqeeyay aan leeyahay gabanaha ha looga dambeeyo talidiisa ugu dambeyso midda ugu hore waxa weeye qalinka gabanaha qalinka gabanaha waa ninka loo aqaana county secretary-ga ninkaas waxaa fiican in gabanaha uu si maaragtay asaga uusan wax pressure masana tala dad kale dhageysanaynin inuu u soo qaato maxaa yeelay qalinka gabanaha wax ma qoro amarka uu bixiyo nin baa fuliya amarka dowliga ninkaasna waxaa la yiraahdaa county secretary-ga ninka waxaa la rabaa inuu ahaado nin gabanaha uu aad iyo aad ugu kalsoon yahay ay wada shaqeyn ka dhexayso maaragtay meeshi uu yiraahdo koma geli koma gelinayo meeshi uu yiraahdo maaragtay waraaq cad ku qor in waraaq cad ugu qoro meeshi koma geli nin hadii la yiraahdo nin la soo xulay wuxuu gelinayaa full stop ma ahe wuxuu leeyahay waxaan la soo tashanayaa dadkii i keena marka shaqaalaha dowladda waxaa fiican in kulligood gabanaha uu wada keeno oo ka shaqeeyo marka county secretary-ga waa aad buu muhiim ugu yahay gabanaha marka waxaan jeclaan lahayn inuu madax banaanaado midda kale waxa weeyaan ninka la yiraahdo speaker-ka speaker-ka waa nin county assembly-ga soo dooran banaanku ka imaan laakiin waa furihii siyaasadda gabanaha maxaa yeelay dadka assembly-ga joogaan dad iska imaadeen ma aha waa dad doorasho galeen gabanaha wuxuu ku leeyahay awood iyo maaragtay aad u sarreysu galaangal siyaasadeed galaangal siyaasadeed oo aad iyo aad u sarreysu ku leeyahay maxaa yeelay waa dad isku xisbi yihiin isku meel laga soo doortay ishadal maqlaayaan qaarkeen dadkiina soo doorteen waxay nagu soo doorteen dhawaashada aan u dhownahay gabanaha marka waa inaan wax alla wixii asaga uu rabo inaan u meel marino ayaanu qasbanahay waana sida dowladda ay ku shaqeyso waa balaska loo baahan yahay marka speaker-kana waa inuu noqdo qof gabanaha isku siyaasad yihiin ay isku hadaf yihiin isku mowqif meel walba ay ka yihiin wada shaqeyn aan caadi ahayn ka dhexayso marka waa furihii siyaasadiisa maxaa yeelay aqalka waa iskugu imaadeen ilaa 50 ruux oo siyaasiin ah waa meesha ma aragtay wax badan lagu falanqeeyo meeshaas waxaa la rabaa gabanaha inuu ku leeyahay dad asagu ku abuurtay oo ma aragtay siyaasadiisa ka fuliyaan oo ugu horreeya ninka la yiraahdo speaker-ka marka fahankaasna aad iyo aad uu muhiim u yahay gabanaha speaker-ka waxaa fiican inuu asaga mid tala uu ku yeesho oo ma aragtay loo soo xulin uu noqdo assembly-gana inteena ma aragtay isku siyaasadda aanu nahay gabanaha isku xisbi aanu nahay ma aragtay isku hadafka aanu nahay qaarkeenu lagu soo doortay jaceyl asaga loo qabo iyo garabkii aanu ahayn
in waxaa fiican in isaga looga dambeeya, annakana garab baan ugu noqonaynaa. Taasina waa muhiim, maxaa yeelay haddii speakerka uu yahay qof ay gabanaha isfahansaneen, meesha waxaa ka imaanaya isqabqabsi siyaasadeed. Ma ahee waxay noqonaysaa inuu gabanihii shaqayn waayo oo mar walba uu iska jiro assembliga, masana speakerka dhinaciisa uu maarata iska ilaaliyo. Marka labadaa xibnood waxaan dhihi lahaa aniga gabanaha looga dambeeya, reer Gaarisa haday rabaan dowladdii ay wanaagga iyo fiicnida usoo doorteen iyo kalsoonida. Dowladdan maanta waxaa laga soo doortay booday ilaa iyo banaanig, waxay ku tusaysaa kalsoonida loo qabo gabanaha. Marka labadaa xibnood haddii gabanaha lala qabsado, masana la yidhaahdo tala aan ku lahaano, waxaa ka imaanaya caqabadooyin. Aniga waxaan la shaqeeyey dowladdii Cali Bunuuti Nadiife, horena waan la shaqeeyey. Waxaan arkay in Cali, inkastoo waxyaala badan ay iska jireen, caqabadaha ugu weyn waxay ahayd wax isaga loo soo qorsheeyey ayaa la yidhi ku shaqeey, wixii baa iskeeni waayey. Marka waa gartay mudane Haajir, adiga hadda waxaad joogtaa golaha baarlamaanka gobolka, shacab baa ku soo doortay, maxaad isleedahay dowladdan hadda dhalatay shacabkaasi ku soo doortay waad oga qaban kartaa? Maxaa kuu ah mudnaanta koowaad oo aada isleedahay bal dadkaagii ku soo doortay wax u qabo? Horta maanta waxaa nasiib wanaag ah shacabkana ay aada iyo aada u dareensan yihiin in gabanihii lasoo doortay, haddii shaqada badi gacanta asaga ugu jirto iyo shaqaalihiisa, inuu yahay nin dadweynaha dareenkiisa aada ugu weyn yahay, anakuna aan la shaqeynhayno. Dadweynahana wax alla wixii ay rabaan aan si toosa asaga ugu sheegayno oo loo qabanhayo. Hadda waad aragtay Gaaris, biyaha iyo daawadii iyo cusbitaaladii dib baa loo furay. Wixii haray waxa weeyaan inay haddana tuulooyinka cusbitaalada jiraan iyo biyaha inay maaragta aada iyo aada haddana xoogga loo saaro. Warbixin ayaan hoos ahaan u siinay, waana laga shaqeynhayaa arrintaas sida ugu dhasaha badan baa insha allahu daawo iyo biyo iyo loo geyn doonaa dhulka. Marka aniga waxaan rajeynhayaa in dadweynaha seytow ay niyada khayr u sheegaan, in wada shaqeyn heer sare ay naga dhexeyn doonto anaga iyo dowladda. Wax alla wixii ay dareensan yihiin ku salaysan caafimaadka, daawada, muxuu ahay cusbitaalada, biyaha, tacliinta, ugaatuzi na kazi dadkii maaragta masaakiintii kor loo soo qaadayay iyo maaragta kulli, insha allahu aan rajeyneyna inay wax lala qaban doono. Si kastaba ha ahaatee, gabaraha maamul goboleedkan Gaarisa Mudane Nadiif Jaamac Aadan ayaa isbuucii ugu horeeyey wax badan ka qabtay qaybihii ugu muhiimsanaa ee shacabka Gaarisa ay la daalaa dhacayeen, sida biyaha, isbitaalka, iyo weliba qaybo badan oo koronto la'aan ahaa oo korontadii uu u soo daayey.